رئيس الوزراء حكومة فدرال كسومالية حمزة عبدي برايا مانت مقدشة كده فوري شركة مالغشيغا دقالها بلوغة اه سوماليا كاس ويسوا اغاسين تي وزارة دكالو ميسيغا اي خيرات كبلوغة حكومة فدرال كسومالية حصي يشي بوديغي سوية هاي سو بندقستا فرصة ده مالغشي اي خيرات كبدينا سلو هلو مالغشة ديال عالمية يوكو وقودها دالكا تاس اوكر اقادسا دقالها دالكا يهيكسيغا هرمارينيد اي سوماليا ugu horeen wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka buluuga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Ahmed Hassan Aden ayaa faahfaahin ka bixiyay muhiimadda shirka iyo fursadaha ku hoos duugan meel walba oo Soomaaliya hadda la maal gashanayo ha ahaado communicationka ha ahaado maxayd kalluumeysiga ha ahaado energyga ha ahaado diyaaradaha dad Soomaaliyeed oo ganacsata ay ka shaqeysto laakiin kuma filna wax soo saarka dalka waxaan leenahay jaanis ah haystaan maanta aad inta aad rabtaan ka qaadan kartaan maalgashiga sektorada dhamaantood gaar ahaan kalluumeysiga xeebtaas dheer uu leenahay kuma diyaarsano dekadihii kalluumeysiga balse sentarada kuma diyaarsano kolestaroolka kuma diyaarsano hadda bilahan aanu ku jirno ee september iyo october iyo november waa tuna season waxaan ognahay inuu gaari doono 0.5 مرقى الكود نلا دادين دونه سببته وحي تهي ميل غو كيديو واحد ديريغا او دوك استعمالان مطالب بلا فكتن والواي دونه مرقى اللو مدو القادم دونه ان لو حن ابناغو وحن انناغا امباها اسكاه سنهنو محي ايتو منا مال قشرينو مسول بركات بري عربتو نن استي كولستورجكي تكد دي كلو ميسيغا وحي سيد ديار صدي حكم بصير المانتا چانسي ستا si ilmi aya labada maamul looga doodi doona jaanisada jira oo rasmiga waxaan leenahay ganacsadeena diyaar waxaan u nahay wax kasta oo idin fudeynayo inaad sektorkan hoggaamisaan inaad maraakiib soo iibsataan oon ka maaran inaan ku ajnabi laysan siino haddaad maraakiib la timaadaan haddaad warshado dhisataan annagu dhammaan waan soo dhoweynaynaa diyaar buuna dowladda soomaaliyeed iyo wasaaradda kalluumeysiga diyaar bay idin tahay geesta kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Ahmed Macalli Fiqi ayaa hoosta ka xariiqay in shirka uu ku soo beegmay xilli Soomaaliya dunida ay kula tartamayso kheyraadka ceegaagan bariga iyo baddeenna waxaan rabaa inaan kaliya fariin yar ilaa halkaan uga jira ganacsiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan ganacsiga ajnabiga ah ee hadda maanta jooga meeshan dabcan dalka hore u socda waxaan rabnaa inaan maalgashiga dhinaca buluugga usoo jeedistaan ilaahinkiisa ganacsiyada soomaaliyeed gaar ahaan waxaan rabaa inaan kula dardaarmo meelaha kaleo sektorada kale si ugu maalgashteen inay tanna u maalgashtaan sababtoo ah way ka risiyad tahay maalgashiga kale haddii la fiiriyo dhinaca beriga ah geelii waa ka nimid loodii waa ka nimid beerihii waa ka nimid waxaan u soconnaa hadda waxaan u soconnaa halkaas iyo badii aan aadnay waxaan rajaynaynaa dowladaha iyo saaxiibada nala jooga iyo ganacsateena Soomaalida in badaas weyn aan ka faa'iideysano si dhaqaalaheena iyo nolosha dadkeena oo runtii in badan oo ka mid ah nolol yari iyo xaalad adagi ay la soo daristay inaan ka faa'iideysano khayraadkaas runtii waxa weeye mana la cuno dadkeena xitaa hadda magaalada Muqdisho jooga si fiican xitaa malayga looma cuno marka guud ahaan waxaan leenahay annaguna aan cunno xoolaha aan joojinno dabeecadduna waa noo hagaagaysaa waxa dabeecaddeena way adkaatay waxa la yiraahdaa hilibka guduudan oo aadka loo cuno waayo hilibka cadna aan basanno ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iideystaan khayraadka dalka dhammaanteen haddaan Soomaalinahay dowladnimada saanu fahannay inay isbeddel u baahan tahay waxaan qasab ah dhaqaalaha inaan kor u qaadno saan dhaqaalaha kor u qaadnana khayraadka inaan soo saaranaan u baahannahay khayraadkana waa la sheegay nagu hadda waan dadaalaynaa marka koowaad maadaama la sheegay in badda ay ka soo baxeen fursado badan oo berigii hore dhaqaala gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha aan jiri jirin la iktishaafay oo la ogaaday adduunyadu iyadoo la jaanqaadaysa waxay aragtay berigii hore badda haddii kalluunka iyo gaadiidka iyo dalxiiska iyo meelahaas la dhihi jiray in
dhinac abada marka laga haya ay noqoto waxyaabaha investment lagu sameeyo ay soo baxeen waxyaabo kale aad u fara badan oo kaba qaalisan waxa la arkay inaysan kaluunka sidii magaci in dib loo fiiriyo magac la jaanqaadi kara iyo tafsiir la jaanqaadi kara in la sameeyo saadarteed ba blue economy soo baxay hajra fursado badan oo dhaqaale oo aad u badan oo ku jira oo kalumaysay ka duwan iyo intii hore ee traditionally la yaqaanay ayaa soo baxday inaguna inagoo taas la cirbinayna ama la jaanqaadayna wasaaradda dib baan ugu walqalay waxaan u bixinay wasaaradda kalumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga inta kubanaan deynin waxaan sameynay shuruuc badan kuwa horay u jirayna dib u habeyn baan ku sameynay kuwa dambe oo kale oo cusubna waan sameynay hadda la wada sheegay shuruucda la ansixiyay iyo siyaasadka siyaasad baan sameynay waxaan sameynay istaraatiijiyado iyo master plans waxaan sameynay shuruuc baan sameynay dhammaantood waxaan uga dan leenahay fududeynta ka faa'iideysiga khayraadka badda iyo dhaqaalaha buluuga ah waxaan ugu yeeraynaa marka soomaalida iyo saaxiibadaba soomaaliya waxay diyaar u tahay wixii hadda ka dambeeya in lala ganacsado Cabdiqaadir Maxamed CBA Wadusho